kooxda qule sida dowladda waxu qaybisaa waa kooxdeeda waa kooxda qule lu baahantaa iyo wasagalku ka heystaan Soomaaliland abwaan daahagaas oo kamid ah abwaanada ugu caansan geeyga Soomaaliyeed oo maanta warfidiyanka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliland oo maanta marayo waxaanu abwaanku xusay in maanta ay aafadii qabyaaladu ku sii faafayso deegaanada Soomaaliland waxaanu talooyin u soo jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno kamid ah mas'uuliyiinta uu garwadeenka u yahay waxa waajib ah inaanu doorkaanu ku leenahay marxadda dalku maray ka hadlo maanta waa aragtaan hadday commission tahay hadday wada kordhin tahay waa ogtihiin maanta muruga ka taagan dalkeenna iyo midi midi ku taagta qolaba qolo mari kara laadahay warwarka ummadda iyo shacabku qabaan ee ka qabaan nabadgelyadooda taas oo ay sababaysay siyaasad xumo iyo madax xumo aan la karo ma hayno cod qulataa ku eedaynaya waxaan ku eedaynayaa inkastoo mas-uuliyadda loo kala weeyahay xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba may dhici jirin oo lama arki jirin oo maynaan maqli jirin muranka siyaasadda iyo isku mari waaga oo heerkaa inala soo gaadha waa markiina ugu horreysay waa tabaqaha keentay waata keentay inaan ka hadallo anigoo filayo ay waajib ku tahay halabuur kastaana inuu ka yidhaahdo kelmaddiisa waxaan leenahay ummaddan sayloonka loo wada ritay ee dulman briiskeeda eryata ee aan dowlad iyo xisbi toona wax ku qabin ee markasta doorashada gasha ee cid soo doorata waxaan leenahay yaan codkeeda burbur aanu keenin yaa nin danlihi ku guurin hadday xisbi tahay iyo hadday dowlad tahayba ummaddani waa dad iska shaqaysta waa dad iyagu isafkartay waa dad nabadgelyadooda ku wada jooga waa dad isu tegay uma baahna buuq siyaasadeed iyo muran iyo inay maalin walba warwar ku seexdaan ta kale dalkeenna maanta waxaad moodaa maalinba maalintii ka dambaysa in qabyaaladii soo xoogaysanayso intii madaxweyne beelaha dhexii ka talinayaba qabyaaladu midba midka kasii daraysa runtaan taaban inaa sheegina hadday tiisilaaya tahay qabyaaladu way weyneyd hadday muuse tahay way kasii weyn tahay waxaa sababa haddaba qabyaaladama inaga abuuraa mise bola inagu abuuraa waxaan qabaa qabyaalada inaga abuuraa qabyaalada inaga abuuraa shaqsi kasta oo meeshiisa jooga halkiisuu qabyaali ku yahay tanina uguma wada jirto waxa allaale wax dana oo maanta haddii baarlamankaas kororsaday iyo guurtida kororsatay waxa allaale wax dhiba oo ay dadka ku hayaan ma jirto marka xaq laga yaago waxaan loogu hayn dadku xitaa kasoo socday kar jaqabi dhanka kale abwaan daahagaas ayaa waxa uu ka hadlay bajet lacageed oo loogu daray kooxda xidigaha geeska miisaaniyadda 2020-ka waxaanu abwaanku ka jawaabay su-aalo ay ka mid yihiin in kooxdiisa dayax baan ay kasoo wada jeedaan halbeel waxaanu yidhi waan maqlay in miisaaniyadda loogu daray xidigaha geeska haddaba xidigaha geesku waa fanaaniin heesahayga qaata abwaan aanu ahay walaalahaya xidigaha geeska waa koox saaxiibkii laabsaalax u sharci karaysan oo xalaalintaa ka sharci garaysan qof leeyahay soo maad galay in miisaaniyadda loogu daro 2020 haadhe ta haddana qabyaaladda awadda kaka jirtay cusub inagu cusub ahayna oo aan dowladda ugu darin haadhe ilaa wax waliba waa la samayn karaa inkastay qaranka ceeb ku tahay oo xildhibaanada wax iska ansixin jiray ceeb ku tahay iyadoo fanaaniintii qaranku joogaan oo anigu aan ka qajirsanahay inaan idhaaho annaha laygu daro inkastoona golee cadaalad oo wax iyaga la siinayo kooxdaydu hesho oo dee fanaanka ree Hargeysa ee waa kaa sheegaya aniga qolo lay tirinaye fanaanka Sacad Muuse wuxuu ku jiraa ee madaxweynaha isxigaal xidigaha geeska haddii ka xidigaha geeska miisaaniyadda loogu daro kaygii laascaanoodna uu ku qado sideeba Soomaaliland loo wada yeelanaya war lama yeeli karo muuqashada keena ee dowladda cuddii malaa istustay u muuqataay anagu waanu muuqanaa jilis baanu ka muuqanaa waxaan kuu sheegay dadku heeso qura ma dhegaystaan fanaan heeso wax jiraa kooxdeedu ku jira xidigaha geeskana ma diidani waa walaalahay
waxaan leeyahay hore kaliya wax ka cun jiray tan ha loo wada sinno kaliya wax la sinno waa caabe kooxda quraysada dawladda wax u qaybisaa waa kooxdeen waa kooxda quraysada u baahan tahay wasiirgal ku ka heystaan Soomaaliland haddii wasiir ku maqashay u baahan tahay wasiirgal wasiirgay tayda ka heystaan saaxiibad ku maqashay xidigaa geeska iyo fanaani kale wadaa loo sameeyay marka kooxda reer bari uu badan tahay haddii reer ka dhigan bari reer qurimo wada digo